السلام عليكم. كسر هذا صاحب يال كنالك علمي بارس. موضوعنا مانتا وحن كسر قادنينا وربحن كسابسا ودن كمراكم. كهورين تانا نقلين ففاينتا مقالك. فضلا لايك سار مقالك. سيدوكلي سبسكريب سار تنالك. سيئي كسر قادن وربحن ذاكلي يأنسو قليتون. برتا يوتيوب كنالك علمي بارس. dalka maroko maghrib qorrax dhaca galbeed ee qaarada afrika maroko waxay ku taala cirifka waqooyi galbeed ee afrika waxayna xad la wadaagtaa waqooyiga badweynta atlantika iyo badda mediterranean-ka algeria iyo saxaraha galbeed waa xuduudaha dhulka ee koonfurta iyo bari maroko waxay la mid tahay qiyaastii beedka gobolka california ee waddanka maraykanka beedkeedu wuxuu gaarayaa ilaa 450,000 oo kilomitir wareeg ah wuxuuna noqonayaa waddanka kotay sideedaad ee ugu dhulka weyn dunida caasimadda waddanku waa magaalada rabat buuraha sare ee atlas waxay kala soocaan xeebta khafiifka ah iyo saxaraha adag maadaama dalka maroko badankiisa yahay dhul lama degaan ah roobabka ayaa ah mid aan la saadaali karin mana ku filna dhammaan biyaha ay dadku u baahan yihiin dadka iyo dhaqanka bulshada boqortooyada maroko waxay gaaraysaa in ka badan 36 milyan oo qof waana waddanka 40-aad ee ugu dadka badan dunida qowmiyadaha dalka maroko waxay isugu jiraan berber iyo carab inta badana dadku waa muslimiin qowmiyadaha berber waxay ku sugnaayeen waqooyiga afrika qarniyo badan qaar badan oo ka mid ah dadka reer berber ayaa ku nool buuraleyda oo ilaa hadda ku hadla luuqadda berber laakiin maanta waxay u guurayaan magaalooyinka si ay shaqo u helaan dadka dalka maroko waxay jecel yihiin cabitaanka shaaha reexaanta leh oo lagu macaaneeyey sokorta dadku waxay ku qaataan waqtigooda inay karsadaan shaaxa oo ay la cabaan qoyska iyo martida bulshooyinka magaalooyinka ku nool ayaa ka badanaya muddooyinka u dambeeyey dadka ku nool miyiga fogfog 57% dadku waxay ku nool yihiin magaalooyinka sida magaalooyinka fes casablanca oo ku yaala bannaanka xeebta masaajido leh daaro qurxoon oo loo yaqaano minaaradaha iyo bacdlayaasha ayaa ku badan maroko qalcadaha qadiimka ee loo yaqaano casbakis waa dhismayaal xooggan oo laga dhisay geedo timireed iyo dhoobo laga soo raray jinka webiga dhanka kale caruurta waxaa looga baahan yahay inay dhigtaan dugsiga inta u dhaxaysa da'da 7 ilaa 15 jirka laakiin caruur badan ayaa la shaqaysa waalidkood mana awoodaan inay dugsiga tagaan gabdho badan ayaan weligood waxbarasho helin gudaha dalka maroko waana mid ay la wadaagaan afrika inteeda kale dhanka dhaqaalaha dalka dhaqaalaha GDP-ga dalka maroko wuxuu gaarayaa ilaa 110 bilyan oo dollar waana dalka 61-aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida dhulka dabiiciga ee dalka maroodiga iyo libaaxyadu maray ahaan jireen kuwa ugu badan ee dalka maroko laakiin hadda waa kuwa sii yaraanaya xamaaratada sida jackos masaska iyo jijiroolaha waa kuwa caadi ahaan laga heli karo dalkan laakiin badi naasilyada waaweyn waa kuwa dhammaaday maantana waxaa ugu badan kuwa jooga dalka maroko geela idaha riyaha iyo daanyeerka barbaariga dawaca saxaroota hedhog ama xayawaanka soomaalida u taqaan kuuli calibanjarta iyo jerbo ayaa sidoo kale laga heli karaa bartamaha dhulka saxaraa ah dhanka kale geedo saytuun ah ayaa ka baxa bannaanka fidsan geed cagaarka iyo geedka loo yaqaano kedaarka ayaa ku badan
qiimaha buuraha Atlas ee dalka Morocco. Danka dowladda, madaxa dowladda ee Morocco waa Boqor Maxamed. Wuxuu soo xukumeeyay tan iyo 1999-kii. Boqorkuna waa mid go'aan kasta ku lug leh. Dalkan wuxuu soo dhaweeyay dimuqraadiyadda, laakiin weli wuxuu ka fog yahay dimuqraadiyadda ka jirta wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Morocco waa dal muslim ah, nidaamka sharciguna wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Morocco waxay ka gudubtaa Mareykanka Gibraltar ee Spain laga soo bilaabo 1912-dii ilaa 1956-dii. Waddanku wuxuu u qaybsamay gumeystihii Faransiis iyo Isbaanish. Laba aag oo yaryar oo Isbaanish ku maamulo, Ceuta iyo Melilla, ayaa weli ah kuwa maanta jira. Morocco waa mid ka mid ah 3 boqortooyo ee keliya ee ka haray qaaradda Afrika, kuwaas oo kala ah Lesotho iyo Swaziland. Waana waddamo yaryar oo ku yaala koonfurta fog ee qaaradda Afrika.